kulanti wanaagsan ku soo dhowaada barnaamijkan xogaha dunida oo ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkan qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona afar gantaal oo cusub oo laga soo garaacay Israa'iil meel ka baxsan Falastiin, iyo xogta halka ay ka yimaadeen gantaaladani oo Israa'iil sababay khasaarihii ugu baahsanaa ee soo gaadha. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadda dagaal ee Falastiin iyo Israa'iil, Turkiga iyo dalka Mareykanka ayaa isweydaarsaday ee qiimihii ugu adkaa qosalka ku haya arrinta Falastiin, iyo xogo kale oo muhiima guud ahaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku horumarno warbixinadeenna, afar gantaal ayaa looga soo tuuray Israa'iil dhanka koonfureed ee Lubnaan mar kale. Tallaabadani waxay timi iyadoo ay sii xoogaysanayaan xiisadda ka taagan Lubnaan xadka, iyo Israa'iil Xisbullah ayaa toos u muuqda inay ugu biirayaan xiisadda Israa'iil kala dhexaysa Falastiin. Afar gantaal ayaa looga soo tuuray koonfurta Lubnaan dhanka Israa'iil maanta, iyada oo laga cabsi qabo inay sii xoogaystaan gantaalaha ay Xisbullah ku garaacayaan Israa'iil. Gantaalaha ka hortaga, gantaalaha soo dhacaya ayaa la hirgeliyey gobolka Galilee ee koonfurta Israa'iil, sidoo kalena xaafadaha Haifa iyo Kiryat iyo gobo kale ayay sheegtay Israa'iil inay ka hirgelisay goobaha digniinaha hore. Sida laga soo xigtay ciidamada qalabka sida ee Yuhuudda ee loo soo gaabiyo IDF, afartan gantaal ayaa la sheegay in mid ka mid a uu qabtay nidaamkooda, laba kalena waxay ku dhaceen meel u dhow badda Mediterraneanka, mid ayaa ku dhacay xaafado la degan yahay, waxayna Israa'iil ku garaacday madaafiic caargudasho ah xadka Lubnaan. Adeegyada degdega ee caafimaadka Israa'iil ee loo soo gaabiyo MDA ayaa sheegay in laba qof ay ku dhaawacmeen, sidoo kale dad kalena ay dhaawac soo gaadheen iyagoo ku cararaya goobaha looga gabado qaraxyada. Gabadh 10 sano jira ayaa ku jirta, iyada oo sidoo kale ay sheegeen in gabadh kale uu baabuur maray xilli ay ka cararayeen halkaasi ay u galaan hooy looga gabado weerarada qaraxyada iyo gantaalaha. Intaa waxaa dheer, haweeney 43 jira ayaa wadnuhu istaagay iyadoo ay ku cararaysay hooy looga gabado bambooyinka. Xaaladeeda ayaa ah mid halis ah, waxaana la dhigay goob isbitaal ah. Dadka Israa'iiliinta ah ee ku nool Nahariya iyo weliba Haifa ayaa sheegay inaysan jirin tilmaamo gaara oo siinaya dadka deegaanka digniinaha weerarada ee kaga imanaya Xisbullah, waxaana dowladda Yuhuuddu ay ku boorisay dadka in ay soo dejistaan dalabyada Home Front Combon oo ay ku ogaan karaan halka ay ku yaalaan hoygooda ugu dhow ee lagu ogaado qaraxyada. Markii ugu horreysay ee laga yeedhiyo siiriyada laga maqlo qaraxyada ee gantaalaha ka imanaya xadka Lubnaan waxay ahayd Isniintii, markii gantaalo gaadhay 6 gantaal laga soo galay dhanka Lubnaan, waxaana la maqlay siiriyada xaafadaha Gilgili iyo magaalooyin kale oo ay ku jiraan Matala ee Israa'iil, iyada oo kadib ay xigeen qaraxyo siiya. 6 gantaal ayaa laga soo riday Rashiya Alfuqar ee waqooyi Lubnaan. Israa'iil waxay sheegtay in dhammaan gantaalahaasi ay ku dhaceen xadka Lubnaan, balse ila wareediye ayaa sheegay in mid ka mid a gantaalaha uu gudbay gudaha Israa'iil. IDF ee Yuhuuddu waxay sheegeen in dhanka kale ay soo rideen Lubnaan diyaarad drones ah, kadibna Israa'iil ayaa dib ugu garaacday ilaa iyo 22 madfac xadka Lubnaan. Ilaha amniga ee Lubnaan ayaa sheegay in ku dhowaad 22 madfac ee Israa'iil ay ku garaaceen xadka Lubnaan oo aysan sababin wax khasaare ah. Militariga Israa'iil ayaa kadib sheegay in kooxaha Falastiiniinta ee waqooyiga buurta Dhowf oo aan ahayn Xisbullah ay mas-uul ka ahaayeen gantaaladani, iyo in gantaalo kale ay sii socon karaan, iyadoo oo dhanka kalena weli ay sii socdaan duqeynta Israa'iil ee adeegsanayso, walow Maraykanku uu ku baaqay in Israa'iil ay joojiso duqeymaha dadka rayidka. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in si dadban uu haysto kaarka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, taas oo kaliftay in weli Israa'iil ay sii waddo duulaankeeda duqeynta. Dhanka kale, warbixinada kale ee khuseeya isla arrimahanna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka hadashay hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ku saabsanaa colaadda Israa'iil iyo Gaza. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Erdogan adeegsanayo erayo ka dhana
dadkii yahuuda isla markaasna ay si xoogan u cambaareynayaan hadalladaasi fooshuun madaxweyne Erdogan wuxuu Israa'iil ku tilmaamay dal dilaa xilli usniintii ka hadlay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin wuxuu sheegay in go'aanka Mareykanka uu ku shaaciyay in Quds tahay caasimadda Israa'iil ay sare u qaadi karto damaca Israa'iil ee ay dhig badan ku daadinayso waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Erdogan iyo hoggaamiyasha Turkiga inay ka fogaadaan hadallada horseedi kara qalalaasaha ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxaana aqalka cad ee Mareykanku uu intaa ku daray inuu ugu baaqayo Turkiga inuu ku soo biiro dadaalada Mareykanka uu hoggaaminayo si loo joojiyo colaadda Israa'iil iyo Falastiin madaxweynaha Turkiga ayaa isniintii ka hadlay shir jaraa'id oo ku sheegay in arrinta ku saabsan in Mareykanka iyo dalalka kale ku dhawaaqaan in Quds tahay caasimadda Israa'iil dabiiqadii 2017 ay sare u qaaday damaca dilaaga ah ee dhiigga ay daadinayso Israa'iil Erdogan wuxuu si xoogan uga hadlay talaabada madaxweynaha Mareykanka Joe Biden in uu ku sheegay in heshiiskii dhanka hubka ka iibinayay Israa'iil uu sii wadi doono waxaan u aragnay sayaha Biden ee ansixinta heshiiska hubka uu la galay Israa'iil 850,000 oo hub ah oo uu saxiixay wuxuu ku eedeeyay Biden in uu taageerayo wuxuu ku tilmaamay dhiigga in la daadiyo shacabka Falastiin bayaanka ka soo baxay Turkiga ayaa lagu sheegay in cabirka halista ee arrintan oo ka muuqata takhasusida qadiyadda Falastiin sababo la xidhaa diidmada qayaxan ee loo isticmaalayo mid ka mid ah dalalka xubnaha ka ah golaha amniga ee qarabada midoobay taas oo ula jeeday Turkiga oo Mareykanku markii saddexaad is hortaagtay qaraar uu doonay inuu soo saaro golaha amniga ee qarabada midoobay iyada oo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ay mar kale ka jawaabtay isla hadalka Mareykanka ee uu ugu jawaabayay madaxweynaha Turkiga sababo la xidhiira mowqifkiisa ugu dambeeyay ee ku aadan gardarrada iyo dembiyada bahalnimada ee ay geysanayso Israa'iil hadallada madaxweynaha Turkiga ma aha kuwa ka dhana yuhuudda laakiin waxa ay u jeedinayaan dowladda Israa'iil taas oo sababtay dilka daraasiin Falastiiniina waa xoog galabsan badankoodan ay yihiin caruuro haween iyo dhalinyaro ayaa lagu yidhi warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda bayaanka waxaa lagu muujiyey in bulshada Turkiga ixtiraamto dhammaan waxa la aamino iyo kuwada noolaanshaha mabda guud bayaanka ayaa lagu sheegay in Turkigu yahay mid ka mid ah wadamada ugu muhiimsan ee keenay golaha xuquuqda insaanka qarmada midoobe go'aanka ah in yuhuuddu nacayb loo arko mid ku xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha isticmaalka bayaanka wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkigu fikradaha nacaybku aan loo adeegsan in ay xasaanad ka dhigto dowladda Israa'iil wixii dhaleeceyn ah ama la xisaabtan ah ee dembiyadeeda midab kala sooca dhanka kalena waxaa lagu dhaleeceeyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden kadib markii laga weydiiyey su'aal qusaysa dhibaatada ka dhacaysa Falastiin waxaana Biden uu si degdeg uga baxay halkaasi oo saxafiyiintu ay ka weydiinayaan su'aalo la xidhiidha arrinta qadiyadda Falastiin wariye ayaa weydiiyey ku weydiin kara madaxweyne su'aal maadaama ay tahay arrin muhiim ah arrinta Falastiin Biden ayaa ku jawaabay may ima weydiin karto ee ka horleexo kaadhigani inta uusan ku jeedin waxaana uu ka baxay halkaa isagoo leh waa kaftan.